magaalada burco oo ah caasimadda labaad ee jamhuuriyadda somaliland ahna magaalo madaxda gobolka togdheer oo loo yaqaano gobolka ragga waa xudunta isku haysa jamhuuriyadda somaliland oo isku xidha gebi ahaan gobollada bariga iyo gobollada galbeedka waa magaaladii dhashay saddex ka mida shantii madaxweyne ee kasoo taliyay jamhuuriyadda somaliland waa magaaladii uu kasoo jeeday abwaankii iyo halabuurkii ugu caansanaa geyga soomaaliyeed ilaahay ha u naxariisto jannaha ka waraabiyey maxamed ibraahim warsame hadraawi burco waa magaalo taariikhiya oo ku suntan la dagaalanka nidaamkii gumaystaha la dagaalankii nidaamkii keliya taliska iyo difaaca jamhuuriyadda somaaliland magaalada burco waa xarun ganacsiyeed muhiim u ah bayacmushtarka somaaliland oo u adeegta qaybaha kala duwan ee bulshada somaaliland gaar ahaan gobollada bariga bala wax yar idiga soo dhex galo dee liketa subscribe-ka iyo commentka noo kordhiya barnaamijyadii hore aan u soo daynayna soo daawada barnaamijyada aan soo wadna insha allah idi iman doonana notificationka furta sida ay sida ugu degdega badan idiigu soo gaadhaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aan barnaamijkeenni ku noqonno sanadka 2024 waxaana sii wehelay inaan booqdo wakhtina ku qaato magaalo madaxda gobolka togdheer ee magaalada burco iyo degmooyinka hoos yimaada waxaan soo arkay magaalo horumartay oo muujinaysa isbeddelada la taaban karay jamhuuriyadda somaliland gaadhay 33 sanoyna soo dhaafay waxaan soo arkay burco dhismayaasheeda casrigaa sida hoteelada moolasha wadooyinka iyo guud ahaan ganacsiga koraya ee shacabka magaalada burco unkeen burco waa magaalo si casriya loo nashqadeeyey oo loo sameeyey master plan casriya oo muujinaya magaalada bilicdeeda nidaamkeeda iyo quruxdeeda waxaan kula kulmay magaalada burco ummad iskaashatay oo diinteeda dhaqankeeda iyo taariikhdeeda ilaashatay oo aqoon iyo horumar hiigsanaysa tusaalena u ah inay nabaddii iyo aqoonti yihiin aasaaska nolosha bini'aadamka markaan tegay magaalada burco waxaan soo arkay magaalo muujinaysa astaanta taariikhda iyo dhaqanka ummadda soomaaliyeed